maalinta jimcaha ee soo socota waxaan rabnaa mudaaharaadyadii inaan qabanno nabadeed, waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaray argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaaharaadka waa ka soo qayb gelaysa, culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka dana, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaaliya inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mida ayaa lagu tuntoolayay lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray mudaaharaadkii lama qaban karo, qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay qodobka 20-aad ah qodobkaas. Waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo inaan muujino inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba midna la safar ha noqoto ama midna diidan ha noqotee, amba madaxadda joogta ha noqoto ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan. Waa mahadsantihin, wixii su-aal waana weydiin karta. Ninkaan horumariy. barnaambax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan, marka xal kale oo idinka dowladda iyo idinkaas la raadin kartaa waxay sugayaan nabad iyo si yani mataqaanaa aad isku meelna u wada jahay. Nabad waa u helanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii afgooye ku socda amba waddadii balcad ku socda amba waddo kastoo Soomaali kamid ku socda, haddii aada isbaaro ku timaadid, macnaheedu ma ahan in adiguna aada gabsan tahay isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkan ku soconaa anaga, waddadii dowladnimadan ku soconaa, cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaas hadday diidaan in laga diido baan rabnaa. Si nabad aan kaga diidnay dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto, waddadii dastuurka ee dadka Soomaali ay ku heshiiyeen baan ku soconaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan, waxaan leenahay isbaarada ka qaad. Si walbay haataba 19-kii bishii dhib baa dhacay, dhibka dhaca qaabka u dhacay doodiisu way caddahay, laakiin marka maxaa hala haddii haddana 20-ka dhibkii oo kale dhaco musharaxiintii la rasaaseeyo ama xageedkii aadaysaa dhabahan taagan ee lagu mucallifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno, shacabkeena wadanaa, dhabarkeena ku aadan yahay, wixii loo baahdo oo dulqaad ah amba sacrifice ah na waa la diyaar baan lanaha. waxaan jeclaan lahayn inay wadahadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaaharaadka. Wixii siyaasada xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay waa miis ku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa waxa uu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo, mana soconayso. Haddana waa usii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaanaa. Waa mahadsantihin.